waxaan ku yiri waxaan tagayaa tali waxaan tagayaa xildhibaanka soo eegaya waxaan doonayaa inaan soo booqdo runtii waxay igu yidhi arki kari mayse in annagoo mas-uuliyiintiisa lana ogolaan waayo waana si darawey anoo ah mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbigooda waxaan leeahay wakaal jeelkii la geeyey maxamed abiib abeed oon isugu xidhiya sharci darro inaanu aragno maanta ay tahay bishii sentembar labaatan tahay waxaan saaka soo booqday xildhibaan maxamed abiib yuusuf oo ku xidhan jeelka madheere oo maanta ay u tahay maalintii 20aad runtii xildhibaanka 20aad isu xidhan yahay xildhibaanku isagoo safar shaqo uga yimiday dalka dibaddiisa oo dubay ka yimiday ayaa si qafaalashaa looga soo qaaday madaarka egaal international airport baa laga soo qaaday dibadna si toos waxa loo keenay madheere isagoona runtii aan wax maxkamada la soo marin isagoo wax dembi aan lagu hayn isagoo xildhibaan golo wakiilada ah isagoo xasaanad leh ayaa lasoo aftuubay waxaa lagu soo xidhay jeelka madheere oo ah jeelasha dadka dilka lagu xidho ama dadka dibiyada waaweyn gala lagu xidho kaba sii daran mushkilada ugu weyn hadda imika jeelka halkan marayo kijita xooyi saakan soo booqday waxaanahay ehelkiisii waxaanahay siyaasiyiintiisii waxaanahay dadka waayeelka ee gobolka kasoo jeeda siyaasiyiinta ee xaqu leh inuu ka warbixiyo waxaa nasiib dara ah inaan saaka aroti la hadlay libaax oo taliyaha jeelasha somalilana asluubta ah waxaan ku yiri waxaan tagayaa taliya waxaan tagayaa xildhibaanka soo eegaya waxaan doonayaa inaan soo booqdo runtii waxay igu yidhi arki kari maysid buu igu yidhi waa nasiib darro weeye nin aanan kaminnin dadka dilka geystay ayaa dadkaga loo ogoladaa ooyinkaga loo ogoladaa isagoona dil geysan isagoo inqilaab sameyn isagoo dembi falaha kula jira isagoo xildhibaano oo xasaanadii leh in annagoo mas-uuliyiintiisa lana ogolaan waayo waa nasiib darro weeye anoo ah mas-uuliyiinta ugu sareysa xisbigoodani shalay waxaad maalin dhowd waxa yimiday guddoomiyaha ururka kah maxamed xaashi cabdi iyo guddoomiyaha ku-xigeenkiisa cabdillaahi ibraahim habane ayaa u yimideen labadaba waa loo diiday anigana maanta waa la diiday nidaamka dowladda maanta jirta ay doonayso inay runtii shacabka reer awdal ay ku kiciso in markaa xildhibaanka xasaanadii la xidhnaado uu madheere ku jiro oo haddana dadka u imanaya ehelkii iyo qaraabada iyo siyaasiyiinta deegaanka soo jeedna reer awdal in lana diida waxayna tusaysaa in ay xukuumaddu xoqayso kaar ah inay dadka kiciso laakiin anagu reer awdal haddii nahay siyaasiyiinti haddaan nahay shacabkii reer awdal waan kala hadalnay in aanin somalilan iyo kunyaan kolorin oo aan xisbiga ka saarno saacadda siyaasadda oon cod ku bedelno laakiin aanan somalilan dhibaato ay wax somalilan ku noqoto aanin shacabka reer awdal ukeen waan dareensanahay in xildhibaanka xadhigiisu saameyn badan ku dalka ku leeyahay waan dareensanahay in bulshadii soo doortay saameyn badan ku leeyahay waanu dareensanahay gobolka awdal si ay u taabanayso shacab iyo nin weyn iyo niyarba laakiin haddana waanu xakamaynna shacabkeega waxaan leenahay war waqtigii doorashada soo dhow waa doorasha la dalka ka dhacaysa waa lacagta dhulkaa lagu hayo waryaana loo dhaqaaqi maanu leeday hadalkaga maanta horeystaasa ku jirta waxaan nasiib darro ah oo wax laga xumaadaa xildhibaan xasaanad leh oo madheere ku jira 20 oo wax oo dembi aan gelin oo xidhan oo haddana ehligiisii hooyadii iyo aabihii iyo xaaskiisii inay arkaan loo diiday waa nasiib darro dhaawac ma gaadhayo deegaankayga iyo bulshadan kasoo jeeda laakiin dhaawac wuxuu gaadhaya qaranka soomaaliland distoorkii buu gaadhaya midnimadii wadajirka ummadda reer soomaaliland buu gaadhaya cod dheer ku sheegayna in maxamed abiib uu aftuuman yahay uu sharci darro ku xidhan yahay ma cod dheer ku sheegayna waxaanu cod dheer cid kasta oo ay dareenka shacabka waxaan u sheegaynaa inuu xadhigga maxamed abiib sharci darro yahay waxaan u sheegaynaa in xadhigga maxamed abiib yahay aargoosi siyaasadeed oo maalintii anigu aan gacanteeda ku gaadhigeyga ku qaaday in gaboorna lagu soo dhoweeyey da shacabkii badnaa ee tirada badnaa ee soo baxay in la doonaya in la muraajabiyo laakiin shacabku saa ku muraajabi maaya in haddana eherkii uu kasoo jeeday beesha uu kasoo jeeday beesha aban afaan xildhibaanku ahaa iyo beeshii jibraacin soo kordhashay iyo beeshii guud ee gobolka awdalba in madaxweynuhu saddexda cisho goorba u joogay uu diiday inuu la kulmo laakiin markii uu dambeysay uu yiri hagiga dabayaadaan arkiisa inay odayaashu arkiisa kaga daba yimaadeen deegaankuna aniga iyo ragga ila midka ee siyaasiyiintaaba u diiday oo nidhi waa gunnimo waa taarikh xumo in madaxweynaha gobolka jooga oo dadkeenna diiday inaanu hargeysa kaga daba tirna taana annaka joojinay waayo waxaanu dhowraynay jiritaanka ummaddayada waxaanu dhowraynay beri baa la dhiman doonaa taarikh baa adduunka ka hadhi doonta waxaanu diidaynay in dadka iyagu iyo deegaanka iyagu ay ay noqdaan dad madaxweynaho ay soo riyeeyeen oo ay la joogaan markuu diiday inuu la kulmo in hargeysa kaga gaadaan taan annaga diina maanta waxaan leahay madaxweynaha iyo xisbiga kulmiya maxamed abiib wuxuu ku xidhan yahay mandheera
حكومة سومالان داوع ما تجرت سومالان كان وعي إن حك إن حلبان حسان الله ربي يطول مش جالك من داري سووا حكومة سومر يسووا الميل سومر وحدنا واحد داوع كتاي وما ت يعني شعب السومال واحد داوع كتاي جت سعود الديمقراطية واحد داوع كتاي تقوى واحد داوع كتاي مشدي صوت دورة واحد داوع كتاي حلبان تقول عو كلا واحد داوع كتاي دستور خرج أن أنو قلين حلبان حسان الله من جوا جوا كا مددا